السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان دا ودياشينا شرفتا يقيمها له رمضان وعن ونكسن ميل والبقاد عالم كأد نقدا ونيسان هبين كان حاوة يتاغذو تايكو يتبنكا بشا أفراد السنة كان لبضكم إيو لبي لباتنكا إسلا مركا سنة لمدة تبنكا بشا بركيسن إيه رمضان كن إي أفر بخل إيو أفرتن يسدح داود يلو حاسي توس نوغ داوون ايسان دور تي في واد كبرتين ان مرولي بو ادي سو قد بيو وررك وحي سهب بادن ايه كدعا ودن كان بريتان انكو مرولي بلا سعون ان لغو جرو بيشا بركيسان ايه رمضان اسل مركاسنا اي ادو ادكتها ان حلي مركاسان ادين قبانو ادو وررك اد كو داوتان لكن سوحان اسكو دي دونا مرولي با حلي غا سلاة تراويح لغو صوبح ودن كان انجريسكا إن آن وررك ودن كان بريتان كوبا مركز وحي سحب بدن آن إذي سوقد بنو هدو إيب سبحانه وتعالى أو رالو كنخضو داو ديال دولة دو ودن كان إنجريسكا أيا سيدا أدلا سعوتان لباتو دنكا دقالها أي بلشادة ودن كاني أي آدي آدي وشيغان أيان مدوين كي دنبا أيا وحاب بلابتي إن هنتي قركا لو سارن يهي إن دباد بح لصميه تاسو كساب سنمعي شادة إيو نلاشا ودن كاني او كر او كعيسا اسلا مركاسينا مشاردي دادك شقالها ودن كان بريتان ايا دادك خاطة العقاها دولادة اي ديو تبانو فاتك ام عيرت لو يقانو اي هونتي ولي سيدود ايهين اس بدل كاسا اياد مودا ان قوح وين او ودن كو كتاقن يهي عبسانا لو سارا يهي ان مدهارا ديادا سي اي دعان دولاد او مركاس اسكو دايسا ان اريمها نو عاسا اي سندعين ايا وحا اي مانتا اي كودا واقين ان لغا بلابا كو اي تبانكا بيشن ابريل اي سانت كاني لابادو كوم اي لابا اي لابا تنكا لعاقها دولاد اي ديبتو اي لو يقانو بانفيتكا هل دبيع سدح بخل كيبا سدح دبيع هل بخل كيبا كور لو كعيهو تاسو مركاس اد مودو ان ير اون ان اي مركاس بلشد اي كي يركبن دونان عليس ننك دقالها اي مركاس جرا داود يا لوحا ان دونيا ان ان ادين سو غابيو سي اد الى فهمتان قف ولي باب بنفيتكو او قاتو اي سيدا اي مركاس وحي او كردين كردينتان اياد وحاد مودا قلوين كي انت بدن دقالها اد كاكاهد لا ان اي شيغيان ان وح سيدا سايسان كب الدلي دونين نولاشا بلشادا كنول ودن كاني ما داما معيشادا اي عركو اسكو شريرتا لعاقتا لوغو دارينا ايسان وح سيدا سايسان اهين لعكتا لو يقانو جوب سيكر الوانسيقا ايا وحا دولادا ودن كان بريتان اي شاقين ان لان يرادا دادو دا اي شان الى باتنكا اي مركاسي اي كيرتهي لسين دونو ستمان وليبا لحدن اي كوبان اي شان بي هر هالكي اقادن جرين كنتون اي سقالبان اي لباتن بي لان يرادا دادو دا اي مركاس اي كوينتا اما قف ولي با او سنجل او دادي سا اي كوينتا هاي شان اي لبا تنسانو ايا هوري وحا وقادن جري تضباطن اي افر بان اي تضباطن بي هاتن وحا لوغت لغي تضباطن اي تضبابان سيدو كلا جوب سيكر نوعا لو يقان انكم بيسكا ايا دولادا وحا اي شاكتاي شان اي لباتن دادكي دادو دا اي كيرتهاي اني هورا وقادن جرين كنتن اي سغالبان اي لباتن هاتن اللوغة ديغي لحدن اي كوبان اي شان من ترنتيغا من ترنتيغا وهو يو ينكا امولا ستمان والبا اميس ايا لسيا هورا وحا لو سينجري بخل اي كنتن اي كوبان اي سغاشن iyo todoba bi haatanna waxaa looga dhigay boqol iyo konton iyo lixban iyo lixdan iyo lix bi maasha allah waxaan filayaa in yaro baan ah iladi kugu daray beshin creditka ayaa qofka singleka ah waxaa ay dowladda ay hore u siin jirtay boqol iyo todobaatan iyo todoba baan iyo toban bi halka haatan loo gaarsiiyey ilaa iyo boqol iyo sideetan iyo labo iyo lixdan bi labada qofoodo isqaba oo beeshinka ah ayaa dowladda hore waxay u siin jirtay laba boqol iyo todobaatan iyo soddon bi halka haatan looga dhigay laba boqol iyo todobaatan iyo sideed baan iyo todobaatan bi ilaa iyo todoba baan ayaa sitimaan waliba markaasi loogu daraya waa dadka beeshinka ah sidoo kale waxaa jira independent
personal independent payment oo loo yaqaan PIP waa dadkii hore u qaadan jiray disability leave and allowance disability leave and allowance oo haatan loo bedelay personal independent payment qofka xanuunsan ee markaas lacagahan qaata PIP ayaa hore waxa loo siin jiray 89.6B haatan waxa looga dhigay 92.4B standardka qofka marka uu xanuunsan yahay laakiinse aysan xaaladiisu ay sidaas u sii liidanin isaga hore waxa loo siin jiray 89.6B oo gow ah haddan waxaa looga dhigay 60.85B Beshin state-ka waa dadka da'dooda ay 60 sano ay markaas ay ka weyntahay dadka beshinka waa laba nooc beshin dadkii hore u shaqeyn jiray oo national insurance numberka lacagta dhiibi jiray iyo dadka basic normalka ah ama dadkii xiliyadii dambe waddankan Britain iyagoo da' weyn soo galay ama qaata lacagaha benefitka oo weligood aan canshuurta aanan dhiibin ayaa beshinka waddankan loo kala qaybiyaa beshinka dadkii hore u shaqeysan jiray ama dadka haatan shaqeysta marka ay duqoobaan hore waxaa loo siin jiray 89.79B haatanna waxaa looga dhigay 185.15B dadka state-ka ama old state beshinkana hore waxay u qaadan jireen 137.60 haatanna waxaa la gaarsiiyay 141.85B Widow waxaa la yiraahdaa hooyada ninka uu ka geeriyooday. Hooyada ninka uu ka geeriyooday waxa ay qaadataa waxa hore loo siin jiray 122.55. Haatanna waxaa la gaarsiiyay 126.35B. Waxaad moodaa meel waliba in lacagihii wax lagu daray. Waxaan wili ku dhex jiraa lacagaha ay dawladda ay ku kordhinayso hala yara sabro banafadyado idil ayaan rabaa in aan caabeenkan caawa ah aan idiin soo gudbiyo banafad walba lacag ayaa lagu daray Employment and Support Allowance ESA ayaa loo yaqaana Employment and Support Allowance dadka da'dooda ay ka yartahay 25 sano Employment Support Allowance waa dad xanuunsan laakiinse shaqayn kara ayaa inta badan la siiyaa hore waxaa loo siin jiray 59.20B waa 59.20 haatan waxaa la gaarsiiyay 61.5B waa dadka da'dooda ay markaasi ay ka yartahay 25 sano 25 sano iyo wixii ka weyn hore waxay u qaadan jireen 74.70B haatanna waxaa looga dhigay 77 ee lacagta waddankan Britain housing benefitka Housing benefitka dadka da'dooda ay ka yartahay 25 sano waxaa loo ogol yahay ilaa iyo 59.20B in ay dawladda hore ay kaga dhiibi jirtay laakiin saatan waxaa la gaaray ilaa iyo 61.5B in laga dhiibo 25 sano iyo da'da ka weyn hore waxaa loo siin jiray 74.7 oo dhanka housingka marka dawladda ay dhiibi jirtay haatanna 77.7 ayaa housingka qofka laga dhiibaya haddii 25 sano ee da'diisu ay markaas ay ka weyn tahay waxaa jira entitled base wax la yiraahdo oo ah dadka qaata ESA ama Employment Support Allowance dadkaasoo dadka xanuunsana ahaa iyagana dawladda qaybta housingka lacag ayay ku kordhisay ilaa iyo 77 in qofkaas laga dhiibi karo sitimaankii ayay dawladda maanta ay ku dhawaaqday sidoo kale waxaa jira dadka long time sick ah ama incapacity benefitka lacagta la yiraahdo incapacity benefit laga bilaabo 11 bishan abril hore waxay u qaadan jireen 104.70B oo lacagta waddankan Britain laga bilaabo 11 bisha waxaa la gaarsiinayaa ilaa iyo 118.25B oo lacagta waddankan Britain. Income support waa dadka inta badan waxaa la siiyaa dadka qaxootiga ama dadka wili sharciyada waaweyn aanan haysanin waddankan Britain. Income supportiga waxa ay dawladda waddankan Britain ay ogoshahay hadduu qofka da'diisu ay ka yartahay
شن إلى باتن سنة كنتم إيساقالبان إلى باتن بي هاتن وحا لو قرسي إلا إيا لحذن إيا كوبان إيا شن بي هادي شن إلى باتن سنة إي دا إي مركز إي كوين تهي هرا وحاد أخا ذن جرتي تضباطن أفر بان إيو تضباطن هاتن وحا لقرسي تضباطن إيو تضبابان داود يا الويل وح أنكو جربنا في ذي هذا الدولة دا ودن كان بريتن أي وح أي كدرين أنا جو ويل كسي جرا أتندن ألوينس أتندن ألوينس وح أي دولة هرو دي بجرتي سديتن إيو سجال بان إيه لحدن بي حتى نو وح أي كده جن سجاشم إيه اللباب بان إيه أفرتن بي هلك لو ريت كوي هاي لحدن بان هرنا وح لو دي لحدن بان أي اللي دي بجر حتى نو لحدن يكوبان إيه سديتن إيه شن بي dadka xanuunsanay oo dadka u shaqeeya ama dadka saacida hore waxay u qaadan jireen 67 baan iyo 6 bi haatan waxa looga dhigay 69 baan iyo 70 bi oo lacagta waddanka Britain disability leave allowance iyo BIB maxay ku kala duwan intaan idin sheegin disability leave allowance waxa la siiyaa dadka ay da'dooda disability leave allowance hore ayaa loo wada qaadan jiray laakiin haatan waxa laga dhigay dadka da'dooda ay ka yartahay 16 sano waa caruurta ayaa haatan disability leave allowance qaata disability leave allowance high iyo middle iyo low ayaa loo kala qaata high waxa uu qaataa 80 iyo 90 iyo 60 bi haatan waxa looga dhigay 90 iyo 90 iyo 40 bi هايغو وا نوعا موبيليتي دادكا اي كوقاتان وا سينا سيو عروفتا ميدلكا وحا لا سيا لخدان بان اي هر او قادان جيري هاتنا لخدان اي كوبان اي سيديتن اي شنبي لو لباتن افر بان اي افرتن ايا لو دغاي هلكي هر او قادان جيرين لباتن اي سدح بان اي تدباتن بي تن اوو دنبايسو ان ربو ان ان ادم كوغو در ايا وحا اي تهي mobility-ga waa dadka disabled-ka ah oo socodka oo markaas uu ku yara adag yahay mobility-ga dadka ee disabled-ka ama curyaaminta ayaa la siiyaa 62 baan iyo 10 iyo 5 waa dadka high rate-ka haysta ama gawaarida la siiyo 64 baan iyo 10 ayaa haatan looga dhigay dadka low-ga ah 23 baan iyo 70 bi haatanna 24 baan iyo 40 iyo 50 bi waxaad moodaa in lacag badan ay dawladda ay yara kordhisay isla markaasina aan filayo in dad badan ay markaas at least culays yar oo jira ay markaas ay ka dibcin doonto sidoo kale dawladda waddanka Ingiriiska waxa ay aad ay kaga hadleen in baqol iyo kontan baan oo consult tax-ka qof waliba laga goyn doono maadaama consult tax-ka uu aad u kacay sidoo kale dawladda waxay ogol yihiin 200 oo baan oo deyn ah isku darkii waa 300 iyo kontan ayer oo tag of your bill ah 200 ee ugu dambeysa loan ayaa lagu yiri laakiin sama aha loan interest leh dawladda ayaa qof waliba siinaysa qofka hadduu markaas u baahan yahay local consultant-kiisa ayuu ku codsanayaa 200 oo baan deynta laakiin lacagtaani 200 waxa ay bilaabanaysaa bisha October ee sanadkan 2022-ka wararka dhanka barafeedka halkaas ayaa runtii habeenkan caawa kulli barafeedyadu aad ayay u badan yihiin oo dadka inta badan qofka hadduu si degan u dhageysto waxa uu halkaas uu ka dareemi karaa lacagta inta loo kordhiyey qof waliba oo benefit qaata sida universal credit ayaa waxaa loo kordhiyey 1.3 boqolkiiba ilaa iyo 3.17 bi ayaa la kordhiyey haddaad 100 baan aad qaadan jirtay waxaa lagu siinayaa 103.17 bi mina 3.17 bi oo 8 extra ayaa lagugu daray haddii markaasi gabi ahaan 3.3 ama 4.8 loo dhiibo waxaa markaas lacagta zaaidka bishii lagugu daro waxay ay gaari doontaa ilaa iyo 2.17 baan iyo 4 bi bil waliba waa runtii at least la'aan ayaa dhaantaa laakiinse dadka inta badan waxa ay fiirinayaan lacagta percentage-ka lagu daro oo isleeyahay 3.1 wax ma taraysa laakiinse la socda in waddankan ugu yaraan 4 million oo qofood oo ku nool waddankan Britain ay qaataan lacagaha dawladda ay dhiibto oo loo yaqaano benefit-ka siyaabo kala duwan u qaata xitaa dadka shaqeeya benefit-ka kama maqnaa haddii qofku uu ku yiraahdo aniga waan shaqeeyaa benefit-na ma wada qaato aad u yartaa waxa kuwaasi kaari kara oo keliya dadka high income-kooda uu kor u dhaafayo
ila iyo 27,000 oo baamka lacagta waddankan Britain. Qof ka khalif dadad qaarkood ayaa waxay isweydinayaan war anaga dadka shaqeeya waxayna yiraahdaan lacag benefit ma qaadano. Taas wax kama jirto. At least wuxuu dhinacyo uu ka qaataa jal benefitka waa uu qaataa qofka waxa kale loo ogeeya work tax credit oo markaas lagu saacido meel bay ka soo gashaa benefitka ee dawladda because qofka isma kabi karo haduu yiraahdo lacag intaas ilaa ma inuu yahay qof high standard shaqooyinka haysta dadka 400,000 oo baan inta ka badan sanadkii soo galay isla markaasina runtii awood u leh in ay guryaha mortgage-ka ama guryaha consulka ay degan yihiin si toos ah iskaga dhiibaan mis housing benefit ama consult tax whatever bill oo markaas yimaada dadka awood inay iska dhiibaan dadkaasan lacagtooda waxay kor u dhaafaysaa dadka ku shaqeeya ilaa iyo 30,000 oo baamka lacagta waddankan Britain. Wararkani dhanka benefitka haddii aad markaasi doonayso in aad sii daalacato aad doonayso inaad wax ka ogaato waxaad gali kartaa government.uk oo inta badan lagu soo bandhigo wararka ugu dambeeyey ee dhanka benefitka adigoon markaasi si gaar u eegaya benefitka aad qaadato iyo inta markaasi kusoo gasha. Dhowdiyaal wararka waxaan kusoo gabagabeynaya maadaama lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan 10 maalmoodna ay noo soo dhammaatay habeenkan caawana ee noo bilaabanayso 11 maalmood in aan birita inoo noqoto hadduu eebbe subxaana watacaala uu raal uu ka noqdo soonka ilaahay subxaana watacaala hanaga aqbalo dadaalkii aan sameynayna soonkeena salaadeena sujuudeena rukuuceena qunuudeena intaba ilaahay subxaana watacaala waxaa nooga baryaya in uu naga aqbalo. Sidoo kale ilaahay subxaana wa tacaala dadkii igala qayb qaatay 4 walaalka aanan 4 aan haysanin ayaan halkan mahadgaar aan ugu celinayaa. Waxa weeye dad kor u dhaafay ilaa 250 qofood ayaan sanadkani waxaan la gaarnay aftaar ilaahay subxaana wa tacaala halka uu qof waliba uu kasoo bixiyey waxaan ugu baryayaa in uu bedelkeeda uu siiyo in owlaadda ilaahay subxaana wa tacaala owlaad baari ah uu nooga wada dhiga annagii ummadda islaamkaba. Sidoo kale ilaahay subxaana wa tacaala reerahena ha wada barakeeyo qof waliba dhibka uu sheeganayo ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in uu dhibka uu ka qaado dadka ilaahay subxaana wa tacaala naarta laga xoreeyo inuu naga dhigo in habeenka kheyrka badan ee laylatul qadar ilaahay subxaana wa tacaala uu na waafajiyo anaga oo idil. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in cudurkan covidka oo la sheegay mar waliba inuu nooc kale uu la imaanayo inuu isagana ilaahay subxaana wa tacaala uu naga dulqaado ummadda soomaaliyeedna inuu ilaahay subxaana wa tacaala nabad iyo wanaag iyo kheyr uu dushooda u yeelo ilaahay ragga soomaaliyeedna inuu qalbiyadooda isku soo dumo siiba dadka siyaasadda isku haysta. Ilaahay waxaan ugu baryayaa bisha barakeysan ee ramadaan dartigeeda in uu colaadda iyo uqdadda ay qalbiyada ku kala hayaan inuu ilaahay subxaana wa tacaala uu ka wada qaado qalbiyadoodana ilaahay subxaana wa tacaala uu wada simo oo ay dadkooda iyo dadkooda iyo dhulkooda iyo diintooda ay u daneeyaan qof walibana ilaahay subxaana wa tacaala uqdada ku jirtaa ilaahay baa uqdada qaadi kare inuu qalbiyadooda ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaado qof waliba qofka walaalkiisa oo markaasi dhiban ilaahay subxaana wa tacaala ha u toogo si uu culayska uu kaga qaado dhulkii. Abaar ayaa ka jirta ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa in abaarta ba-an ee dhulka ka jirta inuu ilaahay ka qaado. Baahida ilaahay subxaana wa tacaala keliya ayaa qaadi kara bini'aadamku wax ay qaadi karaa ma laha. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddeena waxaan ugu baryaynaa roob ay ku nastaan oo ay wax ku tabcadaan oo xoolo ay ku dhaqdaan inuu subxaana wa tacaala uu siiyo bisha barakeysan ee ramadaan fadligeeda. Anigoo Saalim Dhoorahay dhammaan intii asxaabta igala qayb qaadatay mar waliba daawashada wararka waddankan Britain oo haatan Dhoora TV aan u bixiyey hadduu eebbe subxaana wa tacaala uu raali u ka noqdo wax alaala wixii soo kordha halkan ayaa idinkugu soo gudbinaya. Ilaahay bisha barakeysan ee ramadaan ilaahay subxaana wa tacaala ha naga aqbalo. Inta xanuunsan ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo. Waa walaalkiina Saalim Dhoora oo idinku dhaafa wabilaahi tawfiiq. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك.